safarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku maray socdaalka gobolka Jaran gobolka Qorraxa iyo gobolka Doolo ayaa ka soo anbabaxay Nustariiq oo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Qorraxa hoos timaadana degmada Marsin. Madaxweynaha ayaa si kal iyo laaba loogu soo dhaweeyay degmada Marsin oo ka tirsan gobolka Qorraxa. ku dhageystay madaxweynuhu araahdii iyo baahiyihii aasaasiga ahaa ay soo bandhigeen waxgaradka culimada oo diinkooda yaal dhaqameedka iyo odayaal deegaameedka degmada Marsin ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida khudbad dhaxalgala oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasii ka jeediyey hadalladiisina waxaa ka mid ah maalinta ilaahay uu noqonayo berihan noqoto saabirna noqoto waa laga tegayaa inaan laakiin shacabkeenu wada naxariisano inaan midnimada ka shaqayno inaan diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada xoojino dadkaasi waxay u gaajaysan yihiin iyagoo dhulkaa ballaaran ku nool ee gaajo ee magaranaysa barwaaqada ee xoolaha leh ee beeraha leh waxay u gaajaysan yihiin waxa weeye un tacadiyadii lagu hayay iyo gumaysigii saarna yaa ugu badan haddii taa ay ka baxaano nabaddaasi mita saddexdaas ama anugu nabaddaas anugu ma sheegano waan la kulannay wixii wanaageedee soo kordhana waa noloo aanay wixii xumaanee soo kordhana waa noloo aanay wax guud weyaan laakiin nabaddaas ciddii ka shaqayso oo dhan baa mahad ku leh ilaahay baa mahad ku leh ururadii saxarada baa mahad ku leh shacabkeenan nabadda soo hayay inay aslaxdo ka shaqeeya baa nabad ku leh nabaddaas haddii ay si aslaxdo waxaan hubaa in shacabkani ay ka baxayaan duruufahan maanta ay ku jiraan meel walba gaajo la'aan meel walba gaajo ka jirta caafimaad la'aan baa ka jirta cudurro yar baa dadkii la yeelaya qofka soomaaliga deegaankeena ku nool ee aroortii meeshuu masaarifkeeda ilaa cunto ka heli lahaa og ee hubaa aad u yahay boqolkiiba boqoltan boqolkiiba lixdan dadku waa dad danyar deegaankeena ku nool marka laga tago in yaroo kooban marka ilaah waxaa inaga saaro waxaad u baahnay kow inaguna inaan diinta iyo dhaqanka soo laabanno midnimada xoojinno walaalnimada ka shaqayno isnaca iyo sidkii faraha badnaa ee jiray laga baxo dadayna u danahayn baa jira dadayna u danahayn baa jira oo laga yaabo hal wanaag ah iyo waxaa laga hadliyo inuu halis u yahay iyaga oo ama shacab ay kuraas ku kuuraan oo ay kiciyaan raba ama dad ay iska horkeenaan inay ka faa'iidaan raba laga yaaba waa dhaqanka siyaasiinta marka kuwa ay wada gudbo walaalnimada waga shaqeeya qataarmayna insha allah hadii ay adana ilaahay rabto kuwii degmada baahiyaha maanta aad sheegteen qaar ka mida ka jawaaba ilaahayna ka dhigo mas-uuliyiinta dibada ka soo jeeda iyo annagu kansaashano waxaa lihi hadda aad keenteen baan ka jawaabi doonaa qaarkood qaarkii aanaan hadda ka jawaabi doonin tabar aanan u lahayna Xidiin Maxamed Cabdullaahi, Kalsan TV, Marsin.